dhowrta halkaneen ducada taale waxaan u duceynayaa intee ni timi ee saaka intee halkan soo kalahday xabaalahan dad badan oo jecelayn ay ku aasan yihiin dad badan oo ilaahay jecla ku aasan yihiin dad badan oo wanaag intee adduunyada joogeen falay ay ku aasan yihiin ilaahayna aynu uga barayno marka ugu horreysa in ilaahay iyaga in ilaahay u wada naxariisto dembigoodana la dhaafo waxaan u ducaynayaa qof kastoo saaka halkii yimi oo xooggiisa kaga qayb galay inuu xabaalaha nadiifiyo waxaan ilaahay u weydiinayaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala caadad kasta oo uu gacantiisa ku qaaday in ilaahay dembi dhaaf uga dhigo ajarkiisa buugga loogu qorayna ugu daro ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalinta uu wafsaday adduunyada uu ka tago ay noqoto shaqadu saaka halkan ka qabtay shaqo markaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafo dadkeenna iyo shacabkeennana waan u ducaynaynaayo in ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad wanaagsan alla inooga dhigo dad wanaagsan oo isjecelin alla ka dhigo dad wanaagsan oo siday u dhaqmayaan iyo habdhaqankoodu aada u fiican yahay uuna xabaalaha kaga dul tegin xashiishka ay keenaan ee dib ula noqdo markay biyaha caagadda ka cabbaan markay kartoonka timirta ka cunaan kuwii dib u celiya ee gaadhigooda dib ugu qaata ee halkii ku habboon la doonta waxaynu halkan keennay qof aynu jeclayn qof aynu jeclayn baynu keennay aynu ku aasnay ma aha inaynu kaga dul tagno qofkaynu jeclayn qashin iyo qurun dabeetana guryuhu inooga dhintay iyo maalku inooga tegay aynu isku qabqabsanno waxaa la doonayaa inaynu xilgudanno oo qofkii aynu jeclayn ee xabaalahan aynu keennay aynu ku aasnay markaynu kasii tegayno waxaa weliba si gaara ula hadlayaa qofka ehelkiisu baxo ee halkan lagu aasow waxaa tahay qofka ugu dambeeya ee xabaasha ka taga ehelada asxaabta qaraabada way kaaga dul tagaan adigoo aabbaha walaalkaa ama weyadaada jeclayd u ducaynaya kaaga dul tagaan war hareeraha eeg gaadhigaaga iyo gawaadhida kalad garanaysa u yeedho intii timiraad keentay iyo intaad bac keentay ba dib ula noqo oo dib u qaad saasay xabaaluhu markaa nadiif ku noqonayaan sawirada arki doontaan ee halkan laga duubay bac iyo caagad waxaa bini aadam baa keenay dhulkani nadiif buu ahaan jiray bini aadamkaa la yimi qashinka bini aadamow dadow shacabow xabaalahan isay nadiif inoogu noqdaan ha laga daayo oo gaadhi waliba laba saddex saacadood baa halkan joogta haddaad taa iska biyo lahaato oo aanad biyahaba cabbin waxbaa tartay haddaad sacabto caagaddaad ka cabto gaadhigaaga ku cisho meel ku habboona ku toon intaas waa waano halka waxaan ugu ducaynayaa sheekheennii sheekh aadan siro ilaahay waxaan uga barayaa in ilaahay dembigiisa dhaafo oo jannada ala geeyo xabaalaha maanta aynu qashinka ka gurayno ee aynu ugu nimi iyadoo lagu aasayo dad aynu ugu nimi ayuu inooga tegay waa dhaxalu inooga tegaye inaynu ku faraadeegno oo ilaalino oo daryeello waa mas-uuliyad isagu xilkiisiibuu gutay sheekha waxaan ugu ducaynayaa xilgudashadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo wanaaguu dadkiisa u falay marka wanaagina faraha badan ee sheekhu uu sameeyey laga wada yimaado halkan inuu taaganay baa wanaag iyo sumad u ahayd wixii uu ummaddiisa tare u qabtay isagiibaa inta ilaahay oofsaday oo uu dhintay oo halkii bini aadamkao dhimi tegayeen u kaxaystay ayuu bartii uu kusii tabcay lagu aasay nin aakhiradiisii usii shaqaystay adduunyadana wanaag falay ayuu ahaa ilaahay dembigiisa ha dhaaf jannadana allaha geeyo innagana qaar xasuusta allah inaga yaalo saaxiibadii eelkiisa waxaa laga doonayaa sheekhaadan markaa xasuutaanna xabaalahan soo booqataan oo qabyo tirtaan oo gidaarku halku ka dilaacay dayac tirtaan oo qashin hadduu yaalla ka qaadaan annaga dowlada hoose ka ahaan saan horey u ballan qaadnay waxay ka mid tahay meel ka mid a meelaha dowladda hoose maamulayso degmaday hoos tegaysaa dadkii shaqaalaha halkii ka shaqayn jirayna waxay noqonayaan dad markaa gunadii yaree sheekhu uu meelaha uga keeni jiray degmadu markaa ay bixiso oo ay siiso iyagaana waa lala xisaabtamayaa inay mas-uuliyadda ay hayaan annagoo ilaahay dembi dhaaf ilaahay u weydiinayna in sidoo kale lagula xisaabtamo inay shaqadii qabanayaan iyo in kale xilkaasaa ina wada saaran saaka waynu yarna hoon yar baynu ku nimi laakiin waxaynu la caraabinaa la tegaynaa ajar fara badan aada u fara badan baynu la tegaynaa waxaynu qabannay waxaynu ka nasiib badannahay nin kasta oo kale oo maanta hargeysa ku haray baynu ka nasiib badannahay waayo meel la wada tegayo xabaala ayaynu nadiifsannay oo hagaajisanay oo gamcaheena ku guranay oo qaali naga mida qodaxo ku muday oo ku dhasownay oo cadceedu inagu heshay oo ku haraadnay oo inaashaa ku cabin saaka sinuu nimi
marka wanaaga aynu falay ayaynu ilaahay gabca kor ugu taagina in ilaahay dembigeena ku dhaafo jannadana la inagu geeyo dadkeenna iyo dalkeennana waa u ducaynaynaa ilaahay waxaan ka baryaa ummaddan inay noqoto ummad aan qashinka tuurin oo maalinta la soo baxayo iyaga oo tiro badan oo ciidda qariyey oo mataqaanaa usha cirka loo tuuraa dhulka aanay ku dhacayn inay soo baxaan ay magaalada nadiifsadaan ururada bulshada cafaariigsi hafayooko ururada haweenka iyo shaqaalaha degmada koodmuur iyagana waan u ducaynayaa waanan u mahadnaqayaa wanaagga ay sameeyeen isoo baxay sameeyeen xilgudashaday sameeyeen ilaahay ugu dambi dhaaf ilaahay ajarkooda buwaagta xasanaadkooda ilaahay ugu dar insha allahu tacaala qaar guulaysta ilaahay waxaan kaloon ducada ku daraya ilaahay ummaddan qalbiyadooda ilaahay qalbiyadooda isoo jeedi ilaahay xumaha iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xanta iyo inta isu dhex jiifta ilaahay qalbiyadooda ka saar ilaahay qabiilka iyo qolada iyo iskala gurgurka ay isku hayaan ilaahay uu ka daye adaa wax daweeye allow ka daye ummad wanaagsan oo isjecel oo meel wada jeeda oo nabadeeda ilaashata ilaahu ummadda nooga yeela yaa rabbi madaxda allow noo wanaaji madax ummadda u shaqaysa oo u khaadimiin u ah oo u adeegta oo aan ka dhisana u dhista oo aan ka shaqayna u shaqaysa ilaahu ka dhigi madaxda ilaahu madaxda ka dhig ilaahu kuwa jooga noo wanaaji ilaahu kuwa ka dambeeyana nooga sii wanaaji ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed